kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kasto aad joogtaanba ku soo dhawaada toddobaad kaliya barnaamijkani dalmar oo aanu idin kaga soo gudbino xarunta aanu ku leenahay magaalada london waddankan britain waxa uu ka mid yahay waddamada ay soomaalida badani ay ku nooshahay waxaana la sheegaa in qiyaas ahaan ay soomaali ka badan rubuc milyan ay ku nool yihiin waddankan haddaba waxaa jira caqabado badan oo soo food saara soomaalida oo ay ugu weyn tahay dhalinyaro badan oo faldambiyeedyo geysta oo xabsiyada ku jira kuwaasoo marba marka ka dambaysa sii kordhaya iyadoo ay weli aan si dhab ah loo ogaan waxa sababa in dhalinyaradani ay sidan ku dambeeyaan ama ay xabsiyada galaan barnaamijkeena dalmar ee toddobaadkan waxaan ku eegaynaa arintaas waxaana noogu marti ah Niciima Cali Xareed oo ah gudoomiyaha urur lagu magacaabo daryeelka hooyada iyo dhallaanka ama afka qalad lagu yiraahdo Mother and Child Welfare Organization oo waddankani UK ka shaqeeya Nimco waxa ay u ololeysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku xiran sidii ay cadaalad iyo daryeel ay u heli lahaayeen Niciima ku soo dhow barnaamijka Dalmar iyo telefishinka Puntland aad ayaan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo tiimkaaga iyo TV-ga Puntland aad ayaa u mahadsan tahay waxaanu ku salaamayaa salaanta islaamka ummadda islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaah ramadaan kariim annaguna kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga mar kalena waa ku soo dhawaynaynaa maadaama ururkiinu uu yahay ururka daryeelka hooyada iyo dhallaanka soomaaliyeed maxay tahay dhibaatada jirta ee hooyada iyo caruurta waddankan ama qurbaha ku nool haysta oo ururkiinu inuu ka caawiyo ay tahay su-aal fiican maasha allah ururkan horta qofkiias astaa ahay waxaan igu kalifay dhibaatada markaan arkay meesha taallo horena waxaan ugu soo shaqeeyay dalka norway 10 sano waxaan ka shaqeynayay waxay ahayd sida caruurta macnaha looga hortago inaynan dhib gelin ama sports inaan u qabano ama inaan macnaha holiday geyno ilaa heer iskuulan kasoo shaqeeyay welina waxaa sii socdo meel aan u furay waxaa jirta aan ugu magacdaray futureka caruurta gool la dhaho oo ka furan magaalada Oslo Greenland oo macnaha weli ciyaalkii tagaan ama homework laga caawiyo ama youth club-kii aan shalay aasaasay sii socdo marka halkaan dhimidna waxaan arkay baahida inay inta taagan tahay urur macnaha ku tiirsan ama hooyada ama dhalinyarada ama xuquuqdii xaqa u doodan inuuna jirin markii aan baaray ayaan waxaan ku soo casuumay dadkii aan la shaqeyn jiray xagga oo cadaanka ahaa sida ayayna arintii igu dhiirigeliyeen sida ayaana ku furay dadkaad Norway ka wada shaqeynayaan haa oo macnaha aan ku soo casuumay magaaladan markaasna ururkii ayaan halkan ka bilaawnay waan ka furnay ilaa heer charity ayaan qaadanay ilaa iyo Soomaaliyan sii ballaarnay marka arinta ma ahan arin aan caawa ku soo koobi karno meeshaan laakiin waa arin igu dhalisay dhibaatada iyo baahida taallo dadka waxay ka fikiraan dheefta ururada markay sameynayaan waxyaabaha oo macnaha daruuriga ay qabtaan dhibka way ka cararaan annaga dhibki ayaan u badanay sidaas ayaan ururkan aan u dardargeliyay ee hay-addan u sii bilaartay ilaahayna aan garbuyn ka helnay maxaa la oran karaa way yihiin ama idinku kalifay ururkan aad samaysaan oo dhibaatooyinka gaar ahaan haddaad uga hadashid hooyada iyo dhallaanka ama ubadka yaryare soomaaliyeed ee haysta oo aada u aragtay fursad inaad ururkan u aasaastaa maxay tahay runtii waxa aniga horta igu dhalatay maalin maalmaha kamida ayaan bas saarnaa waxaan arkay cunug yar oo teenage ah da'diisa lagu qiyaaso 15 camal inuu ahaa 15 sano cunugii way la soo degeen baska xataa waxaan yaa la soo degay booliska aan loo wacay oo macnaha ku controlka u yeeray soo raacay tigid la'aan ay ku galeen controlka ku soo galay waxaan weydiiyey ganaax inaan ka bixin karo wiilka xoga carcararay cabsi daraadeed waxaa laga yaabaa waalidka inuu wiil lacagta soo siiyay isagina uu sameynayo wax dhalinyarada da'da qalado age-ka kale macnaha uu ku sameeyey inuu baskii macnaha iska galo kadibna waxaa igu soo dhacay aan maalintii la calool xumaaday xabsigan ayaa u maqan waagaag waxaad la shaqeysaan xabsiyada sidee idin kugu suurta gashay inaad howla ka qabataan gudaha xabsiyada waxay noogu suurta gashay waxaan la kulmay horta waan baaray sidaan ku geli lahaa exit-ka waxaan la kulmay wiil hadda ka shaqeeya maasha allah oo macnaha la yiraahdo aways imaam aways muslim jabalarku hadda la shaqeeyaa oo hadda xabsiga ayuu qayb weyn ka haystaa qoran oo haysta experience asaga ayaa marka foomam iyo sida loo galo exit-ka iyo aad inooga caawiyey sida markaa gudaha galnana waxaan la kulanay training ay na siinayeen macnaha sida loola dhaqmo maxaabiista
maxaa ku jeclaateen, maxaa kugu kalifay su'aalaha booliska ay weydiinayaan, waxay ahayd macnaha su'aalo aad u adag. Laakiin anigana waxaan iga go'anaa go'aankii aan ku imid in aan fulin karo anoo hooyo waqti ka batay ahayn. Shaqada ay dhib badan tahay, tahay shaqo macnaha emotional ama naxdin ah, xabsi waa dareemi kartaa, ma aan wax oo macnaha easy ah, albaabadooda sida u xirmaayaan sida macnaha. Laakiin alxamdulillah taas ayaan waxaan ku adkaystay inaan ka shaqeeyo gudaha galo, soo arka caafimaadkooda meesha jiifaan, waxbarashadooda, noloshooda, sida ayaan training ku qaatay aan gudaha ku galay. Maxaad u qabataan dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jirta, maadaama ay ahayd inaad dhalinyarada aad Soomaali daraadooda u tagtay xabsiga, maxaad u qabataan? Alxamdulillah, kolay community kasta qof ugu jirto meel kasta, Soomaalidana markii ay Soomaali arkaan ama hay-ad ka socoto ama caawineysa aad ugu farxaan. Horta kow farxadda, labo ilmo ha aan waalid galeen ama aan lasoo booqan inay heleen hooyadii labaad oo macnaha dhib la'aanta dhashay inaan ahay oo wiilkayga camal uu yahay. Saddex, waxaan u qabanaa inaan u adeegno, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto waxa uu u baahan yahay, ha noqoto waxbarashada meesha uu joogay, ha noqoto age-ka macnaha ama gruubka uu ku xiran yahay haddii lagu dilay meesha camal, inaan macnaha case-kiisa kor usoo qaadno ama aan ku xirno Muslim Jablar oo kale dhahno u taga. Dhibkaas ayaa maanta nasoo gaaray, ilaa socialka oo kaleeto. Marka adeega gudaha, horta bisha Ramadaan oo barakeysan hadda aan kaaga soo qaado maadaama aan ku dhex jirno, 4 sano ugu dambeysa waxaan ka shaqeynayaa xabsiyada sida aan gudaha ugu geynayn waxyaabaha Ramadaanka daruuriga ay u baahan yihiin oo ka bilaabanaya timirta oo kale qofka bini aadamka. Alxamdulillah, waxaan u package garayn jirnay 85 xabsi, markii ma oran karo Soomaali kaliya u sameynaa, waa muslimiinta oo dhan inaan u package gareeya. Waa ayadana waa aad ay u dhib badan tahay. 85 xabsi ee ku yaala UK, London, London, London kaliya, waa London xabsiyada 85 xabsi aan package ku sameynaa. Tirada muslimiinta qaar aad xabsiyada ugu badan, sida hadda xabsi agtayda ku yaal Wanis Waro kale, macnaha cabirkiisa 600 loogu talagalay 400 muslimiin ah, imagine. Marka package-ka xiran waxaa kamid ah catarka yaro caaga ku jiro, tusbaxa ayad kursiga cadayga uu ku cadaydo, saacadda yaro salaada uu ku kaco, maxaala warqad kartiliin uu Iid Mubaarak kusoo qoranayo, ducooyinkii maxaala dhahaa ii sheeg waqtiga oo afurka iyo oo macnaha kalandariga oo kaleeto, macnaha iyo waxa dhibaatada haysato kale inuu gadaal kusoo qori karo warqadda, macnaha waxyaabahaas oo kale hadda aan xoog isku saarnaa, ilaa xataa iid oo kale inaan ugeeno waxyaabaha iswiidka oo kale, cabitaanada yaray cabaan, xataa waxaa naloo u sharciyeysan dadkan hilib xataa in loo geyn karo oo mashalari meesha hilibka kale lagu iibiyo, meesha xalaalka xalaalka hilibka, inay qaar ka haystaan warqado oo ay geyn karaan xabsiga, laakiin loo sii order gareyn karo intaasoo hilib ari ah, intaasoo bariis ah. Maalinta sida adiga u farxayso oo kale maanta ila fadhiyo, inaa iyagan xaq u leeyihin inay u farxaan, taasna waa ka shaqeynaa. Wagaag, marka ay dhalinyarada soo baxaan oo ay xabsiyadooda soo dhamaystaan, maxaad qorshaha oo aad u haysaan si aysan dib ugu noqon dembiyadii ay horey u galeen? Waa su'aal iyadana aad macnaha u fiican oo macnaha jawaabteedana ay tahay maxaad u haysaan ama aa u qabanaa. Waxaan u qabanaa waxa uu jecelyahan ku taageernaa. Caruur waxaa jirto ama dhalinyaro xabsi ku dhibtootay waalidkana ka dheeraa, min waalidka labada qof, waalidka ee marna caruurtaa dhintaan horumaraan, marna waalidkaa dhinto. Waalidka kale marka uu dhaho aniga waxaan u baahanahay habar yar hooyada inaan arko, waa arrin ku taabanayso cunug yaro 5 jir ama 8 jir waddanka kusoo galay, waalidkiina nasiibka macnaha ku noqday inuuna u suurta gelin isku soo dhawaadaan, ayaan u dirnaa waalidka. Kow, labo, waxaan sameynaa in midka macnaha markaasoo kale asagana jecel inuu kubadda cayaaro kale, inaan football u sameyno ilaa iyo waxaan u dirnaa carabaha Scandinavia-da. Kan saddexaad, wax badan aad u qabateen waad ka soo hadashay, marka ay soo baxaan xabsiga ay soo dhamaystaan, waa taas mida ku sheegayo, taa u qabano. Cunuga markuu soo baxo waa aragtay waxaa ku dhaco midabta kahor wax la dhaho, kan waa gaange, kan xabsiga ka soo baxa, kan iska ilaaliya, kan wili ma fiicno, howshiisa ku jiraa, labiskiisa arka. Haddii uuna helin qof macnaha caawiso ama u noqoto kalsooni ama soo dhaweysato ama xafiiskiisa fariisiso ama la hadasho ama la casheyso ama fimilkeeda kusoo dhex darto, ma helaayo kalsooni buuxda. Qofkaas waa waxbaa ka dhiman, wuxuu isku dareemaa wili qaladkiisii inuu ku dhex jiro oo dadkiina ayna rabin. Laakiin tan oo marka ay soo baxaan xoogga aniga aan saaro waxay tahay markuu geli rabo inaan ka hortagno, markuu soo baxana inaan hadda ku taageerno arrintan oo kale. Haddii wiil yaro xataa waxaa jira aan la jeclaanay, cimro way badnaayeen, hal wiil ayaa nasiib u helay,
marka taaso kale waxa u qabana waxa way wax weyn marka cunuga ku taageertay amigiis ha noqdo waalidka ha noqoto inuu maka ama madiino beedka ilaahay oo barakeesna inuu ku soo cimreesto oo nasiibkiisa noqdo ha noqoto inuu football kubadi dhaw tiiman aniga noqonaayo coach ayaan raba ha noqoto mid u baran raba waa ii mid oo mar dhaw soo baxay bus travel aan raba mid ku jir wax barashadeeda raba inaan sii wato ilaa heer jaamacad waxaan ku xirnaa ee college-oyinka waaweyn hadda college waxa jira aad noo la shaqeeyo visa training solution la dhaw apprenticeship ciyaalka siiyo lacagna siiyo ee waxbarashadii iyo waqtiga ka tagana macnaha dib cunug inuu soo ceshan karo imtixaanaadka loo diyaariya kii shalay ka hormaray ayuu la qabsadaa inuu jaamacadda la aado waa wax farxad leh waa mahadsan markaanu nimaadno dhanka waalidiinta maxaad iga ka caawisaan waalidiintaas ilmayaashooda ay ku xiran yihiin xabsiyada waddankan ku yaalla waalidiintu waa laba qayb waalidna waa waalid experience adag wax soo bartay caruurtooda caawin karaan ama visitada xataa booking kareysan karo oo macnaha u baahan inuu macnaha kaala sheekaysto wiilkiisii xaaladiisi meesha ay marayso waalidna waa waalid arrinta ku dhacday emotional eh macnaha qaadan waayey wiil ay soo barbaarsatay macnaha dhib badan lakula soo korisay markaa leedahay wiil ma waxaad u jeedaa tirada xiran soomaalida dadka inta badan xiran wiilasha u badan marka wiilashii gabdhaha laga hadlo lan waxaanu gudaan ka hadlaynaa waa ilmaha yaryar yaraanta dembiyada ku galee la xiro da-da qalada age-ka marka ma wiilasha u badan wiilasha u badan laakiin maalmahan dambe xataa waxaa sii badanayo gabdhihii wiilasha inay isla shaqeynayaan gabdhihii waxbarashada inay ka tageen inay ayagana macnaha sameynayaan inay wiilashii hadda tiam la noqdeen in ilaahay waxaa uga baryaa horta gabar kuma fiicna banaanka in ilaahay kulligood dhammaan soo hadeeyo wiili gabar waa isku mid laakiin arrinta oo hadda ay weydiiso su-aasha aan dib ugu noqdo waalidiinta waxaan u bokin karaynaa xabsiga waxaan la qaadanaa dhibkii markee dhibkeeda waa dhibkeedna kale waa laga baxay waqtigii oo macnaha la dhahayay wiilkeeda saan gabadheeda saan ma ahan waxaan waa qalad qadar ilaahay ku dhacday qadarta ilaahayna wax u qoran horta allaha ka qabtaa deer laakiin qaladkii ku dhacay hooyadaasi waxay ku noqotaa de geesi inay tv ga timaado uga digto hooyada kaleeto laakiin waxaan iskula shaqeynaa inaan xabsiga u bokin kareyno haddii hooyadeedo kale ay nooshahay ay hayso ay wiilkeeda soo booqo karin inaan ka reebno haddii ay caruur haysatay in gabdha childcare bartay jiro caruurta laga reebo in la siiyo muraal inaan ka tirsannahay ama team isla wada shaqeeya inaan ahnay ee hooyadaas keliya wiilka ka maqneyn annaga dhan uu naga maqan yahay ama gabadhoo kale marka taas ayaa waxay heshay kalsooni buuxda ama urur ku tiirsan in caruurta iyo hooyada u adeego oo youth awareness bixiyo waalidiinta mar walba way isku imaadaan way isla sheekaystaan waxa lagu xiray waxa uu socdo dhibka uu ka baxay inuuna kan kale ku dhicin lawyerka caawiyey hay-adda caawisay macnaha waa wax annagana farxad gelinayso dadaalkeena sii badanayo maalinba maalinta aan dalayn sii gudbeyno marka waagaag haddaan dib ugu laabano dhalinyarada xabsiga ku jira inta badan xabsiyada waad booqataan waad tagtaan haddii aad aragtaan dhibaato dhalinyaradaas ku haysata xabsiyada maxaad arintaas uga qabataan dhalinyarada maxaad ka tiraahdaa gudaha xabsiga gudihiisa waa la sheekaysanaa unida isugu imaadaan 15 labaatan sheegan iyagu dhibaatooyinka haysta oo xabsiga kusoo food saara horta unid markaa kuahay ama tiro waa mar aa group wacanaysid group badan kuu imaanaya sidaa hadda iskula fadhin oo kale sheeka badan laga sheekaysanayo oo general eh marna waxaa la kulmaysaa hal qof inaad la sheekaysato iska soo horjeesataan sidaan haddii iskula fadhino warqad iyo qalin kuu sheeganayo secretkiisa dhibaatadiisa noloshiisa mugdiga uu galay iyo inuu ku fiicnaado xabsiga uu helay inuu qur-aanka ku barto inuu dadkii dhibaateynaya ka haro inuu walwalkii ka dhammaaday inuu macnaha yahay nin keer oo dadku u adeegayo xabsiga noqday geesi macnaha laakiin khaladkan ka dhacay laakiin u dulqaadanaya dhibaatadii uu galay oo iimaan buuxana ka muuqdo qofna walwal dadkaa kala karti macnaha kala adag haa midna waa mid adag oo macnahaba dhib iyo dheefba u bareeraayo midna waa cunug macnaha iska macnaha qaladkii la qalday laakiin u adkaysan karin meesha uu ku nool yahay ama dhib lagu haayo dhibkuu lagu haayo waan ka qornaa lawyerkaan u geenaa haddii arrin caafimaad hayso uu xanuunsan yahay ama isla hadlaayo hadaladiisa isdhaadhaafaayana in qaybta caafimaadka ama qaybta mentalka oo kale loo gudbiyo la baaro laga saaro markii xabsiga waa qalad in lagu hayo qof xanuunsan ma ahan inay macnaha kusii cadaabayaan inay maxaabiist uu yahay camal macnaha waa in laga saaraa uu helaa daryeel caafimaad
taasna daryeelka caafimaadka aad waxaan la shaqeeyay lawyer inteena oo macnaha marka case ugu gudbinaa hore ka soo jawaabo en waagaag en arinta lawyer inta aan ku sii socono en maxay kala lawyer intu idin kala shaqeeyaan sida wada shaqaysan idinka lawyer intu ma lawyer in Soomaaliya mise wa gari qaanno ajnabiya ku jira lawyer in Soomaali ee laba ayaan nala shaqeeyso oo arurta oo ilaa iyo hadda ku xiran daafaha adduunka dhan ayaan u ololeyn rabnaa mar dhow laakiin arurta hadda kuwa cadaanka aad nala shaqeeyay dhinaca migration ko kale lawyerintana waxay mar walba ciyaalka siiyaan marka ay soo bixi rabaan ay u gudbinaa liiska dhahnaa maanta shan ama saddex soo baxayso ofiska imaadaan waa loo sheegaa dhib kale inuuna gelin marka rehabilitationka marka meelaha loo soo diraayo hay-adda loo soo diraayo iyadaa xiri karta cunuga mar labaad sababtoo hadduu saxiixi waxaa lagu yiraa afka qaada proportionka intuu ku jiro lala soconayo lala soconayo oo soo saxiixayo labada wiik soconaya banaanka lala soconayo laakiin labadaas wiik hadduu googooyo hadduu behaviorkiisa akhlaaqdiisa ay sii xun tahay haddii uu dhib geysanayo haddii dadka publicada uu dangerous camal ku yahay hay-adda ayaa warqad u diraysa istrad ayay xabsiga lagu celinaya marka hay-addaas waxaan ka shaqeynaa oo wada shaqeyn naga dhexeyso aan exit la yeelanaa in uu macnaha hadduu xanuunsada ama gooyo inaan siino inuu xanuunsanaa maantay annaguna la soo xiriiray karaali ahaada akhlaaqdiisa ma fiicna annagaa la hadleyna waa soo saxeynaa joy waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn fiican meel kasta oo exitka ah si aan caruurteenii leenkii fiicnaa ugu abaabino oon easy haddana xabsiga cunuga wax beenaal dan dib ugu soo noqon marka waxay aada noogala shaqeeyaan arrimahaas iyo dhinaca migrationka dadka dib loo dejinayo migrationka waagaag haddaad aragtaan dhibaatooyinkaas ku haysta xabsiyada oo aada u qabateen lawyeradan oo aad sidaas aad sheegtay aad ugu dadaasheen waxaa jira dhalinyaro markii ay xabsiyada soo dhammaystaan dalka laga masaafurinayo ma la kulantaan dhalinyaradaas iyaga si toosa ma la kulantaan haddaadse la kulantaan maxaad iyaga ka caawisaan ama aad u qabataan dhalinyarada horta hore oo la celinayo waa dad xor ah telefoonay iska haystaan 24/7 wayna soo wacaan waxaan ku xirnaa xataa qaar muxaadaro ah qaar sportis oga sheekeeyo qaar oga sheekeeyo nolosha meesha ka bilaabi lahaa wacyigelin aad u badanay helaan sababtoo ah free ay sii haystaan oo telefoonka kala hadli karaan laakiin walwal waxaa ku haayo yaa uga horeeyo markii la celinayo ma fimil ma qabaa ma jiraa dad ka hortegi doono muxuu kala kulmi doonaa qaar ayaa dhegta xataa u duran oo ayagoo yar ama kuwa qaateen caruurto kala soo abaabiyeen dhaqankiisii soomaali isagoo ee muslimna ah laakiin u arkin fan camal u maleeyay dhegta la duranaayo wax laisku sawiraayo tatuuka ay dhahaan oo kale korkiisa muxuu la kulmaa cunugaas walwal aad iyo aad u weyn ayaan iska saaraa arrintaas markaa la kulmo marku ciyaalkii dhahaana ama tikidkii isoo diraan ee dhahaana wareer waa kan tikidkeena waxaan ku qoranayo turkish jabuuti ti muqdisho tomorrow eid moodna ka deganayna muqdisho yaana ugu horeeyo reerkeena ma degano waa dhintay qaraxyu ku dhintay aniga ugu dambeeyey yaa iga horeeyo markii aan ka baxad alboorka xaggee seexanaya adiga bay ku taabanaysaa dhaqaale aad fara badan oon ku caawini karna ma haysana laakiin waxaan nooga furan xafiis weyn dhaqaatiir ayaa nala shaqeyso oo loo doctorsaadaan Soomaaliya ku furan yahay marka doctor saadam iyo doctor cabdirasaaq ay dhahaan dhaqaatiirtaas ayaa nala shaqeyso waxaan dhanaa ka hortaga sariirtiisa waa $100 camal meesha uu seexanayo dhaqaatiir dhalinyaro wax bartaatiin waa saaxiibkiin waa walaalkiin waa eelkiin soo dhaweeya ilaa reerkoodii ay helaan ayagoo ka cabsanayo isdhahayo ninkan ma dilaaya maxaa loo keena waddanka ayaa laakiin macnaha waxay la heshaystaan macnaha relationship fiican si ay u tusaan markii adiga buu kaa dhumaya markaad dhowr iyo toban sano waddanka joogin dadka say u shaqeynayaan sida basaska loogu ordaayo sida jidka u socdaan dhaqankii ma la qabsan kartid anigaas kula hadlaya hadda 28 sano wadda ka maqanay hal mar ayaan tagay 2001 anoo dhowr iyo toban sano ka maqan macnaha sidii anigoo iska dhigaya inaan soomaali dhab ahay laakiin waxyaabihii sidii dadkan practical u haystaan mar walba ku nool ma heli kari waa inaan la qabsadaa la jaanqaadaa dadkii aan ka maqnaa caruurtiina waa sidaas oo kale marka waxaan ka hortagnay gruubkaas oo sii abaabiya sii baro meeshii ay ku noolaanayeen dad hadduu helo shaqa hadduu heli karo qaaraa macalimiin english noqdaan markay inta ka baxaan qaaraa ku dhahay xabsiga inaan wax qabadkii inta aan kusoo arkay inaan baraan rabaa marka ilaa iyo heerka ugu dambeeyo cun dadka ismaamuli kara kama harno macnaha dowladda qeybtaas dhinaca ay gabtay macnaha ay ka gaabisay ayaa annaga muujinay inaan xasuusino
حتى هدي حتى عن وحي رقبنا حتى إنه يجرى أر ولي حسوسنا إنه حبسي وتاجني هاي ما دام حيسين تبوا عرته يا ذا وحي أسوق إستان إنه إيش حسوسيان بردك تقول ذا أما حولاد دو ذا لكن أنا جوا حسوسنا إنه حبسي كان إلوبين لو دو ذا لأن يرضى حقه ذن الله صار صار تاس أيام معناها ووش يدري أنا مرك لقطها جوا حبسي هذا وضن كانوا كيا له UK يجار هم بقربه waad nur way horoga soo shaqaysan iyada wax qorshaama kale idiin xabsiyada wadanka gudhiisi aan mase idin ku jirteen aad ururkiina si fidisan si wadanka uga shaqeeyo Soomaaliya Soomaaliya aad ayay uga shaqeynay ila adeeg bulshada waxaan siinay furtaanka qofka bin aadka noloshiis ee taa quraanka kariimka ina ka bilaawno Jubaland buudilan hata caawinaad inaan geeyna wax nadaafad ee xabsiga dhex oo kale ina ka sameeyney heer ina TV hata oo xirnay caafimaadkoodana taqtir inaan ku xirnay oo dhaanay hata first aid ka bara ila iskuulad kale inaan gaarsiin arbna soo qofka kale u badbaadin karo do dib ku dhaco een gudaha marka inay helaan hata wax barasho barkay waxay heli jireen farsamada gacanta waqtiga dawladda jirtay een waxay heli jireen waxyaabo yar yar ee noloshooda ku maareeyaan hanqodo een dhinaca macnaha skillka gacmo kale to culture kale farsamada gacan laakiin ma heli jirin quraanka kariimka inuu qofka barto maadaama dagaal iyo dib iyo aan ku jirnay iyo burbur qofka fursad u ma heli karo inuu qof admin-kiisa sugnayn inuu kitaab qabsado akhristo laakiin hadda ma sha Allah quraankoodii bartaan salaadoodii bartaan macallimiin ayaa u qabanay een quraanka iska saxo iyo macnaha een arintaasna aad iyo aad ayaa ugu sii ballaarinay waxaan kaloo aan ku sii darnahay aad waxay tahay on Soomaaliya aan een ka helnay xabsiyada hadda ku xiran wadamada een macnaha Aasiya ee Afrika kale inay maxabiistaas xasuustaan ay sameeyaan isdhaaf oo kale oo ayaga ka xiran waxa een maxabiista Burcad Badeedka loo qabtay mise maxabiis kale ayaa jira labadaba mid horta Burcad Badeed anaga waa lagu tilmaamaa laakiin ma ogeyn anaga inay ku dhacday inay been ku xiran yihiin laga yaabaa gacan ka xaq darneysato case code guddi loo dirimo jiray oo baare meesha lagu xukumaayo qofna ma joogin marka case-kaas oo kala xataa in dabagal guddi loo sameeyo in hay'adaan ka shaqeyn doonto in aan heli doono caawinaad aad u badan iyo garab aad u badan dawladda Soomaaliya haddana inay la soo xiriireen qaybta arrimaha bulshada aad uga mahadcelinayo oo nasiyeen geesinimo iyo dadaal badan inay garabkeena taagan tahay gobolada dhanna waxaan ka furinay insha Allah in soo wada gelin doona barnaamij oo hay'ada ay macnaha ay ku wada noqotay een fadhigeedu waa UK laakiin inaan ka furayno Jubaland Puntland een galmudug meel kasto een Hirshabeelle aan noqoto Beedhabo meel kasto inaan ka furi doono oo ay noqon doonto xabsigaas kii ka soo baxay in loo soo refer gareyn doono xafiiskeena si oo maadaama wixii anaga aan soo baranay training loo siin doono si bulshada ku noqon qaladkiisi ha noqoto wixii macnaha xadidii kufsigii dhaawicii qofkii muslimka inaan la dili karin ina macnaha aan training ki anaga aan qaadanay wadankan lagu sii inaan si geyn doono oo ugu adeegi doono bulshada ama qofka xataa soo booqdo qofka xabsiga kale hadda waxaan loo sheegay kale age ka inay ku xireen da kala qaldan ana kala hadalnaa hadda koor xiraaya qalanka qaranka Soomaaliyeed markay waxa arkaysa konton sano nin jir da'diisa 15 jir isla xiran konton jirki waxa laga yaabaa inuu dil geystay oo bari la dilay la dhahay samadiido dabin baa ku dhibtirka la wado fikirka wiilka yar ku shubay iyo sidee marka looga dhaqi kara marka fikir qaldan uu siin kara seesa age kasta iskuula xiri kara waa qalad waa mamnuuc age ku waa qalad marka wadanka waxa anagu ku barnay under 21 ka hadda xabsiga hadda ugu soo horeeyo kala oo feltam hata in age ka iskuula xiriin oo kala okay 16 to 18 way isla qaadan karaan een 18 to 20 laakiin isma qaadan karaan 45 iyo 14 years in aqoon iskuula xiro wuxuu rabo ka sameysan kara waa qalad waa mamnuuc xuquuqda insaankan way ku banaan bixilada ay arki leed laakiin waa kala hadalnay inay kala saaraan age ka waa kala hadalnay in macnaha qofka bini'aadamka lagu xadgudbin karin xuquuq iyo xaq u leeyahay jirkiisa qofka soo booqanaya xataa inuu helo inuu la kulmi karo qofka ka xiran ama haddoo kale waxaan la soo xiriirtay hooyooyin Soomaaliyeed aad iyo aad aan uga calool xumaaday waxaan tiray hooyo waxaan ka soo lugayaa kaaraan waxaan imaaday xabsiga dhexe waxaan u wadaa wiilkayga inaan wax siiyo iyo ninkayga iyo gabadheeda xiran bal fiir masiibadaas wixii aan u geeyana ma siin karo xabsiga markaa u tagan waxa leeyahay waqtigaaga dhamaad waa laga xiray bax noqo aaway lambarkii lagu galaayay aaway timekii markay waqti wadankan 2 ilaa 3 waxa la kulmaysaa wiilkaaga halkaas lagu soo fariisanaa gabadhaada lagu soo fariisanaa waalidka qofka uu aheyd ehelkaaga saaxiibka si degan oo la sheekaysanaysa oo waqtigaaga waad ka faa'iideysatay laakiin adigoo dhiban waxa u soo gadan aad siin karin ariir qofka taagan yahay neefta ku dhageys oxygen inta isla wallahi waa wax
aad u xun taasna Soomaali baaq ayaa u diraya wadanka oo dhan in xuquuqda ay xog saaraan gudin ay u diraan waaga aan naciima dhalinyaradii intay xabsiyada ku jireen ay galeen dambiyadii la xukumay qaar la masaafurinay waxaas dhan waynu ka soo hadalnay intaanay dhalinyaradu xabsiyada gelin ma jiraan wax barnaamij ah oo ururkiinu u diyaariyo si looga hortagaba faldambiyadan dhalinyarada ku kalifaya in la xiro horta bal inaanay gelin iyaga arintaas iyaga xogga ma saarta maxaad ka qabataan arintaa kortaga intayna gelin dambiyada ha kortagu dawada ayuu ka wanaagsan yahay aad iyo aad marka aad maxaad arintan ka hortaga qorshaadka kortaga iskuulaadka ka bilaabataa iskuulka waxa dhacdo xataa wax badan ka hortagnay in saaxiibka cunuga kale uu qaldo example kale cunuga wuxuu ku leeyahay kaarkaaga isi lacag rabaa inaad ku soo shubto hooyadan rabaa inaad ka qariyo lacagtana tuugada ku soo shubanayso cunugaas wuxuu la kulmayaa dhib wuxuu la kulmayaa walwal wuxuu la kulmayaa dil wuxuu la kulmayaa in iskuulka noo ka haro markuu noo imaado laakiin anaga waxa ka xalinaa arintaas inaad degdeg ka caawino ama booliska la xiriirno ama wiilka lala hadlo ama qoladii dhibaatada u geystay in degdeg lagu soo xiro si aanan qoladii qof kale u sii gudbin sayidinku ku ogaan kartaan dhalinyarada waxaana la soo xiriiray iyaga waalidkay la soo xiriiray mise iyaga mise idinka doonta dhalinyarada maya dhalinyaradu xafiiska way qaran midba midba u sii sheega sidii uu macnaha lagu caawin lahaa dhalinyarada qaar toos noogu xiran oo noo timaado markuu xabsi ka soo baxaan xataa toos u soo socdaan ku nastaan tin iska soo jaraayo hadduu ilkaha soo dhaqnaayo hadduu cunto cunaayo haddii waalidka meesha ugu imaanayo waxay u noqotaba meel macnaha muhiim ah oo ay ku tirsan yihiin oo macnaha ay yaqaanaan adreska marka tan oo walwalka cunuga hayo kale oo wax ku dhaca dhibko kalena waalidka iyo waxa noo soo sheegay ilmihii marka labadaas dhinac waa kaga hortagnaa ama wiilka iskuulka laga burinayo kale ama wiilka dhib beena inta lagu soo oodo macalimadoo kale ku hayso dhibaato ama ha noqdo in markasta cunuga fiican la iska cinqaabayo kale waa u doodnaa waan ka hortagnaa training badanaan siinaa waxaan u kaxeynaa maxaa la dhahaa ii sheeg tribya badan ama fasaxyo badan marka taas ka hortaga ayaa aad culayska u saarnaa in ay macnaha jidadko kale istaagin in ay saxiibka sirin in ay dhibaatada easy u gelin in dukaanka oo kale inaan wax laga qaadin oo dhib badan leeyahay in qofku wax lagu dhufto mididoo kale inay wax xun tahay macnaha waxaasoo kale inay bistoolada qaadi karin ay sharci darro ee tahay waxaasoo dhan waan kala hadalnaa waan usoo sawirnaa waanu ka waaninaa marka aad iyo aad ayaan taas kaaga mahadcelinaa kahortaga ayaa aad noogu badan inta aan shaqadeena aan xoogga saarno waagaag naciima halka ugu dambaysa farrintaada haddaad telefishinka aad kasoo gudbisid maxaad oran lahayd guud ahaan dadkaad wada shaqaysaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aad isu xilqaanteen inaad kala shaqaysaan arrimahan aad ka u dhibka badan aad ka soo hadashay ummadda Soomaaliyeed horta baaqkooda waxaan u diri lahaa haddii ay maqlayaan meel kasta ay joogaan inay garab weyn na siiyaan ayna ka shaqeeyaan xabsiga xabsiga agoonta waa qofka keliya loo gargaaro wayna dareemi karaan waxaana ka codsanaa horta dowladaha ay maqlaayo inay fasaxaan dadka dambiyada yar ku xiran bisha ramadaan ama maalinta iido kaleeto inay u fidiyaan cafis qofka aan qaldimin waa ilaah baaqi labaadna waxaan ka codsanayaa caruurta yaryaro meel kasta ku xiran oo dayacan inay ka shaqeeyaan horumarka dalka ay ka shaqeeyaan dhalinyarada horumarkooda ay dhahaan maxaabiistana noo soo celiya idinkana kuyna idin siinaynaa ama markaad heshiisna la gelaysaan oo kale ha noqdo wax ganacsi ee noo siiya maxaabiisteena inay dhahaan ayaan horta fikirkayga ana ila oo ku cabirayaa tan labaad waxaan kala dardaarmayaa hooyo kasta oo caawi imaqlayso hooyo u hiilisa inaan gacmaha isqabsanno isla shaqeyno caruurtana aan macnaha wixii ay ku qaldan yihiin aan ka saxno aan dhiirigelino macnaha hadafkeena iyo goolkeenan waxa waa hooyo kasta iyo aabo kasta oo caawi maqlaya inuu cunugiisa noqdo kii ugu dambeeyey excellentiga ahaa dhinac walba xag diin iyo xag cilmiba arrinta labaad aan ka faa'iidaysanayo fursadeedu waxay tahay TV-ga Puntland aad ayaan idinkuugu mahadcelinayaa sida quruxda badan horena waa noola shaqeyseen aad oo maasintiin shaqaalihii ila soo shaqeeya ayaan rabaa fursadeedu yar inaan anigana ka faa'iidaysto oo mar walba garabkayga taagan marka hal qof wax ma dardargelin karo aduuna tiim ku tirsaneen tiimka meel kasta ay joogaan kuwa hadda London ayaan soo hormarinayaa kuwa gobolladana aad ayaan uga mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa walaashii Riyaad Faarax Xaawataako Shankaroon Faarax Shiine Ciraweyne iyo Qadra Xasan Guure iyo Saciide Axmed Maxamed iyo dhammaan intii aan ka tegay iyo guddiga haddana la shaqeyn doona ee ka mid tahay garab weyn aan ka haysano aadna arrintan oo kalen rabo inaan ugala shaqeyno
ولا شيء إن قديج قلنجو عدبي فهمه بصره زهر مره وأيضاً إجعلين محبيستاس إن وقت جودي أنت كجران إن لبعضن أما تبان سنة أما شن سنة دمستين فولنتير ديار وين إن لو علي سوماليا دولت سوماليا كسوين إن دب أيضاً لو علين دهنو حبسين نبضنا إيربان إن لو جي عروتو إن هارن أوكلا سيدين دولتنا وحالي أرنتاس باقس كسو جوابه إن وأرين ما أنت أباهن إن أتقرب استاكتان هذا كل حلي حنينا عيال كسي سيلي كحيرن أو كرتيدي جيسني مذكوا هندي وابل علينا شن إتمن كويلنا وحالي هاي جيسني مذ كرتيدي أم موجسين أو هذا وحبنا لو مقبن وماشين وإيمان عدادي سان لقولنا أنت فيسبوك إذا سوقلنا دولتنا باق أو درع عروتس إن كسو جوابان إلا سو حريران إن كل لهلان إن مورال كان ودسان ما دام فيسيكال إيو مسكحيه بعروتي اي اد وسيبا بيسو السلام عليكم ورحمه الله هذا انك قمت الان ادبو ما سنتي انا ورا كاغا ما ولينا وقتي قاعد سو سيساي تاسينا waxay ahayd نعيمه علي حريد او اه هويه سومااليد اسلام مركانا غودوميكا اور لوغو مغاابو دريالكا اوركا دريالكا هويدا iyo دلانكا او ودنكن يو كي كشقيه برامجكنا دلمري تدباتكان اي مرتي نوغو ahayd انتينو تدبات كلي يا دلمر ديب اوغو كلمي دونو waa baahda Puntland TV ee UK oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.